وقف قران وين ما حتى وحكى على مدي قران وارتدي درنتي حسن شيخ محمود هو هيد اوف ستيت ومدحي قران كصوماليات وانين اقوينها صراحه او دكتور اه وانين متقانا واي ارغني ما كفيلان له حبك او جامنت قران او هرو صومري ومدحوينها كلي لبا جره دورتي عفمات كيسنو عفمات كان waxa afka laga sheego ma aha waxa Soomaaliya waxa il hayso ilaala ka dhan inuu caafimaad qabana muqaalkiisa iyo codkiisa iyo qodobooyinkiisa iyo socdaaladiisa iyo international ka iyo national ka inta wax muuqda marka qof way kalmadayda wasiirka kasoo yeeray wana sheeb darro wasiir maamul goboleed ah inuu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo kalmadaas ku dhaho wax ceeb waa embarrassing isaga ma taqaan taariikh xun uu soo qoray ninka isaga ah isagu ba iscaaye حسن شيخ محمود مو عاينين عايدة حسن كل شيء السجع السجع مود مودة إنه نفتي سجرينية بيكوس وح هدوس سجرينية نوع عصب صاقعتين هدوس نف يويا مسك حد إس السجع وباهم بعد سلاية هذا عن ستوس وطل معه نكع السجع السجع سايكولوجيكالي وح وح كد سي كيهين محيل إن عفمات قبو وديني مادي لبضة وح كد جرانية إن وأفلق هذا نوع عصب سوقد بيو waxay waxay waana sabdar waqf weyn islaamku wuxuu ku leeyahay qofka walaalka ah wax wanaag u sheegay dadan wanaag sheegi karin afkaada ka gaabso oo hadal xun sheegin marka qofka aqoonyahanka waa masuulka waxa laga rabaa wax afkiisa ka soo baxayo inay noqdaan wax fiican oo bulshada dhexdeeda wax tar ah laakiin wax bulshada kala geynaya ama dhibaato ah haddii qofka keeno isaga baa kala shaqo noqonaysa oo dib ugu dhacaysa marka waxaan isleeyahay oo ninka walaalkeena wasiirka isaga u baahan in dhakhtar la geeyo oo la baaro maskaxiyan la psychological la baaro personal attack ma aha laakiin waa sidoo u hadlay maxay yeelay waxa marka aad sheegayso waa wax tangible oo la taaban karo inay yihiin ama aad hayso wax fact ah oo mutaqana proof ah in qofka jirin oo dhakhaatiir soo cadeeyeen ama wax la taaban karo inaad keento haddana waxa haynin nin dhan oo ummada madaxda qaranka Soomaaliyeed hoggaanka u ah inaad bulshada Soomaaliyeed aad hortooda ku cayso waa ceeb waa gaf waxaan mudan yahay ninka saas ay runtii inuu kula xisaabtamo fiin mustaqbal waa run dalka wuxuu u qaybsan yahay maamul goboleedyo maamul goboleedka ugu labaad aan isleeyahay ka dhismo ayuu yahay markii Soomaaliland laga soo tago Puntland rag badan baa isaga kala dambeeyay xilligii ay bilaabatay oo uu ka mid ahaa Allahu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf si maaragtay mug leh oo wada jir ah ayaa maamulkaasi loo soo dhisay shacab iyo maamulba wuxuuna noqday maamul ahihiisa ku istaaga oo runtii si nabadgelyo leh horumar baahsan ku sameeya u kala dambeeyeen mas-uuliyiin aqoonyahanna ah oo dalka heer federaal mas-uul ka noqday sida ra-iisul wasaaraha hore ee dalka mudane Cabdiweli Gaas sidoo kale senator Farole oo isagana runtii ka mid ahaa mas-uuliyiinta soo marta weliba xilli dhexe ku soo aaday oo shaqo badanna ka qabtay marka xilalkaasi kala duwan iyo jaamacada jaamaca oo runtii isagana ma taqaanaa runtii xilligiisi hawl badan oo muhiim ah soo qabtay oo loo aayay saan ognahay waxaan isleeyahay maanta xilliga uu la wareegay markii laga soo qayaaso ninkii aad Saciidani waxa la filayay bacdamaha uu dowladda federaalka xilka soo qabtay oo wasiir ka soo noqday oo runtii nin dhaqaalaha xaggiisana xoogaa takhasus kule oo ganacsada u yahay waxa la filayay runtii in meelo badan dadku waxay ka arkayeen meelo badan inuu kaga sii fiicnaan doono raggii hore laakiin nasiib darro ma dhicin waxaad mooday runtii waxa la yiraahdo tit for tat afka ingiriiska lagu dhaho far far ku taag waxa la yiraahdo inuu aad u practice gareeyay oo muddooyinka la soo dhaafay intuu xilka hayay dowladdan iyo dowladdii ka horreysay ba runtii labadaba uu kula dhaqmayay oo aan u fiicnayn runtii wada jirka iyo isku haynta dalka iyo mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed qulubtiisa in wanaag lagu ilaaliyo oo ay noqoto mar walba mid deganaansho loo abuuro iyo midnimo marka qaab marka ka duwan qaabkaas uu adeegsaday muddooyinkii la soo dhaafay khudbaddii madaxweynahana runtii
وكسر السناد ومدحينا رنت هذا الكوير وهذا الصحب وها هاي ال expectation كي مدحينها وامدول ام شعب سامر إذا كله يعني حلقة دور شد ويح كدم به حلو أركي سعيد إنه ما رت الدولة اللي جان قاعد دون فضل أركي سيد ما مرق بلدي ذا كله لكنه سيبدره واحد مود إنه ما رت يقول إنه صعد كنا غضيو رنت conditions بدنه barrier كنا غنا يمدنا ماذا إيوه ذا جرك إيوه ما تقع النهار ومركي أبني قدالك إنتبه عقبات بدن وأبو ريا أيه كاني أنت أصلاً رنتي ولود مرينا رنتي بعد ما شعب كاسي بدلاً كنا أيه شعب رنتي دولة نمذا نا بيس وين كله from day one دل كان حرية دي سي and input بدن كلها أقول إحنا بدن سياسيين فرب بدن ما تقع نا جنا حسيت بدن أنتوا بقى كسو جيدان أو رنتي دل كان شرف بدن كل رحلة يشعر رنتي دجن أو رنتي مرولبا نظام كمركز جرا إلى رنتي سو رنتي and ما رتي and ويا رينا مولاه أنا ورنتي and واتجي and بدلًا twice مية مرة three times ما قام لا بس ده حجر بنتجي أربع حتى أقول لكم مري and from جرو to بساسو أيام كم مري and حجر أقول لك جديد كم مري مركز ده كسيدة نظام كو إلى نيا رنتي مركز جوجت جواها مقالون كسيدة بساسي جروي and from the Cardo Caravatari, we had more than that to say Nidamka Dole, we learned to use a mummering at the Sharko, Elalinta Nidamka, Adbe would wear him, but so I would Bahanai, Runto Ganfe and Olagaran Karawai, I have an Iobahana and Marca and Kumatra Tegayo, Lakin Runti and Sudam Havina Hosha, Madhavin Hassan Sharm Hamud, and Nidam Kasimaka saw this my mother there, O Gamurai. ولا رجينا مانت إنه إسكدا وحكى له مد فدرالك إنه كالين مغلق كقاطه وذا إنه يو لدجالن كقواريشته يو متقعنا يو دين سو عفين دين عفنت يو ومدن هرمر كذا وح مارتي بس ونقول كره إنه مارتي كالين تيس كالين مغلق كقاطه أيه وحي هيد إنه بدل كذي بارير كل نقضي إسلام مركانا دورش هذا بدلًا وكده جاي mid ma taqaana in dhinac ka raran siday sheegan runtii siyaasiyintii dalka Soomaamulay gobolka Soomaamulay nidaamkaas maamul goboleedka Soomaamulay sida ma taqaana senator Farole iyo Cabdiweli Gaas iyo rag ay ka mid yihiin rag fara badan aan su'aalo soo qaato labadaba madaxweynaha hore maamul goboleedka Soomaaliya runtii su'aalaha aan soo qaadanayo marka waxaan isleeyahay runtii waa wax jira sida madaxweynaha u sheegay waa nasiib darro waxaan ka codsanayna الشعب الصومالي هذا إنه هاي إنه أطره وإن مملكة ماشية كجرينا وأطره الشعب كاسم أطره نظام كديمقراطية ده لأن كده ده كان قال الربان وأطره ثلا ده إيو سوجيدين تيو فكر كأي قبان مسؤولين تا ده كاسي صوم معمولي قبل كاسوم معمولي ودونا هنا يمارس هرمر لقى جاره مستقبل كأنا دور ثقافي عضة بدلًا إن لقى جاره دونا هي إنه ثلا ده دقاته talada madaxweynaha federaalka uu soo jeedina uu qaato gudahaana shacabka Soomaalida meel uu ku nool yahay gudaha dibadda talada ay soo jeedinayaan arrinkaas ayaa wixii ay concern bixinaya ama talada ay soo jeedinayaan inuu qaato walaalkeen Saciid Dani ayaa ka codsanayna hadii ay taasi dhici weeyso garashadaasi ay iimaan weeyso Soomaali waxa jiraa jidkii habeen laga dhumo maalin baa loo noqday oo wixii ka qaldan oo dib u fiirin waayo oo dib u sixi waayo haddii waxa way ma taqaan waa dhibaatooyada ay lahaanayso sidoo madaxweynuhu u sheegayna waxa iimaan kartaa dhaw dib aan markaasii qof iyo laba aan wax ka qaban karin ba iimaan kara marka taas in la gaaro lama rabo waa in laga hor dhaca marka taas aan islaayay marka Soomaalidu waxay tiraahdaa adkaan ama ku cunay ama ku ciiday warar oo ku tiri ku teen ah ayaan kulli maqli jirna ma naqaano anigu waxa qadisay u jirto waxaan ummada Soomaaliyeed ay war dadba si dadban ugu war haysaa inuu Saciid codsaday in prime minister laga dhigo ay suuroobi weysay sida wararka qaar ay sheegeen Allah wacalam taas markii bedelkeeda ay dhacday in la keenay bedelkiisi nin aqoon yahana oo way arag ah oo anigu aan garanayo runta wasaaradda dastuurka ka soo shaqeeyay muddo badan oo xagga waliba aqoonta dhinaca sharciga aqoon sare u leh oo maadi diiniba runtii labadaba lagu tuhmayo markuu keenay oo dana ay wada shaqayntoodu wanaagsanaan karto markuu keenay madaxweynaha wixii ka dambeeyay ninka oday waa kiya shirki wada shaqaynta lagu rabay in lagu hormariyo
كعروضي ودي بسعلي مركا from that day لقصر باللابو سعيد قوني قوني بو قوني داغبو كاها نظام كوضا جيركا اه شعبك بدلان ما اهين لكن إساقا أركتديسة هقامينيد أيا نوع أسنقطي سو مركو حان أم ملاينا يا وندانيه ساقار كاها أمبو كأركي واي حسن شيخ محمود نوغانكا ومانتا دالك مدحة ويهي مرت حكومة جرتا إن سيدنتي سجارك كده حموقن بعماش عسى عن أمرينا إني سوت تح يعني أمرينا وح نوع عسى إنه أخله أما أدق ما ككانت سعيدني وحاودرا ولا السعيد وحان كلنا هاي عنا رنتي أنا ورنتي أنت بدن الشعب كدرين كذا إن ترجم كسمين هاي أنت عن أوجهي أو جدهي دبدا ولي بانو ولي بقرب جوك ترنتي ان دالكو كوسو نقطه صومال دياسبورا ريتانيس لي هذا ودومي او كاس ودومي هو رجال دي انجليز كا واخ بدن غده دبد اوك بودلان دور جاري يمد شركه سو قيب غلي هورمرنتي قرب جوكتا اي كسمينيس مشاريع دي بودلان لو قبالي سفير كا ان دالكا فينلاند او حتى نغل سو قيب غلي مغالده غرو غوب جوكا اها ربيتان كشعب كريب بودلان اوك شعبك جود أهان ذلك كنول وحبذا كفهم كفهم سن ولا الوحام كلنا هاي كسر نقو جد كاس أعتقد كسر عطو مال در وما تجيو شعبك بدلنا هرمر إيو ديمقراطية دبع كوما جاريان وذا جركو وما دسوا ماليد إيه ندعم كفدر على ك إصبحي سج إيو مدن ماذا إيو ما تغنى ولا لماذا لو رحبا مستقبل كنا لو ما جاريو kasoo noqon kulayna walaal u soo noqo wada jirka Soomaaliyeed midnimada Soomaaliyeed horumarka Soomaaliyeed wax alla wixii Soomaalinimada dam qaya ama horumarka dimuqraadiyadeed ee shacabka Puntland dhaawacaya kasoo noqo bedelkeed waad garan kartaa u soo noqo tolooyinka ay bixin ku seenayaan siyaasiinta reer Puntland oo horta hoggaanka dalka soo qabtay wax badan dalkaas u sameeyay oo horumar ka sameeyay haday jidad noqon lahayd haday wax barasho noqon lahayd haday caafimaad noqon lahayd haday ganacsi noqon lahayd haday isgaarsiin noqon lahayd intuba waxaan adiga qabaneen qabtay talooyinka ay ku soo jeedinayaan qaado madaxweynaha federaalka dawladda federaalka Soomaaliyana dr Hassan Sheikh Maxamuud talooyinkiis uu ku soo jeediyo oo Soomaaliya waxa tiraa madax meel ka sareysa oo la saabta male oo ninkii head of state ka ah dalkan ugu sareey ahna taladiisa qaado shacabka Soomaaliyeed codkoodana anigu qayb ka ah oo ku hadlayna waxaan ku leeyahay تلوين كاس قادو أدب دوما حسن تاعي وكاره جينا إلى ثلاث دبوا صن قندونتو تشتكي هبين لقدر دوما مالين بالله صن قدا صن قو والعالم كلنا هاي وناجه إلى هكوا فجيو وما هنا الله كارهنا.